Somaliland. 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 Han Allah tidu kuran walad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay oo nasiib ku siiyay inaan maanta kala soo qayb galo xafladda xiritaanka dafcada 200-aad ee dugsiga 6-aad Mandheera ee ciidamada qaranka oo kala duwan oo ugu badan yihiin ciidanka booliska. Marka hore waan hambalyeynayaa dhammaan ciidanka booliska aan hambalyeynayaa daayarta maanta tabarka loo xiray aan furay ee aan hambalyeynayaa ciidamada kale iyo madaxda hambalyeynayaa qaarkana uu hambalyo in intaasoo ciidama oo aqoon amni iyo difaac iyo aqoon dadnimo soo korosta ay ku soo kordhayna aad iyo aad baan qaarkana uu hambalyeynayaa booliska intii aan oran lahaa waa laga yidhi oo waxaaba ku soo ururiyey inankii gabeeyay halkan ka heesayay labadii beyd oo ku qaaday baaba booliska waxaan ka oran lahaa ninkaasaa soo ururiyey iyo ninkii gabeeyay sameeyey taasaa tiriyey ayaa soo ururiyey waxaan sheegayaa dhalinyaradiina da'da yar maanta markaa tababar ka baxdaan halkaa calaamada qaranka ku qaad wataan kalarka sheerkiina waa awood aanay cid kale haysan ciidamada mooyaane ciidamadu ma qaata sheerkooda ku qaataan kalarka calaamada calaamadaasi waxay ka dhigan tahay qoladiina booliiska waxaa sii dheersay kuwa kale waxaad haysataan saddexda awoodi qaranka ugu weyn baa lagu dhibay inankaaga maanta halkaa tababar ka baxay dhalinyarada dhex bilood ka baxay waxaad haysidaa ti madaxweynaha ama xukuumadda golaha wasiirada oo fulinta ah waxaa la yihiin qalka doonaya loo qabto waxa fuliya oo laga sugayaa waa madaxweynaha iyo golaha wasiirada awoodda idinkaaloo idinkaa laydin dhiibay fulinta ciidamada kale lama wadaagaan waxaa kaloo laydin dhiibay waaxdii cadaaladda oo qaranka dastuurku saddex waaxood ka kooban yahay waaxda cadaaladda maxkamaddii sare iyo xeerarihii guud iyo garsoorka awooddiina idinkaasi toon idin dhiibay saddex waxaa kaloo intaa ku darsateen waaxdii golayaasha sharci ilaalinta sharci dejinta iyo ilaalinta dejintu baad ka maqan taano booliis ahaanba usoo culisaan markaa sharci doonaysaan laakiin waaxdii sharci ilaalinta ee labadii gole ee xukuumadda ku ilaalinaya sharciyadana idinkaa ilaaliya oo booliiskaa loo dhiibay waxaa idin haysa dhalinyaradii maanta halkaa joogta mas-uuliyadda la saaray aayaddii qur-aanka ahayd ee ilaahay ku sheegay ammaanada waxaanu u bandhignay buuraha way diideen waa uga naxariisannay bini aadmigaa qaaday waa jaahil qaaday waxaanu karin bini aadmi gebigiisaba xil kasta hayo sheekh qur-aanka akhriya ha ahaado madaxweyne ha ahaado boqor ha ahaado booliiska ha ahaado aayaddii waxay ku soo ururtay inankaaga maanta dhalinyarada ah ee diniskaa loo dhiibay ee halkaa loo dhiibay ogaada aayaddaa qur-aankaa haysee ammaanadii cid waliba ka qaaday maxaa lagaa rabaa waa la soo sheegay waa laydin dhigay waa laydin dhigay waa sharci wuxuu dhan waxay ku sugantahay ammaanada waxaa awood laydin siiyey idinkii caafimaadka oo keliya oo aan hay-ad kala qaadin inaad guriga qoyska hurdi aad u geli karto ina aad oday iyo islaanta soo garqaadi karto inaad wiil iyo aabbihii u garqaadi karto dambiga dhex gasha arrintooda axwaashii shaksiga ahayd oo qofka ayuu booliisku awood u leeyahay inuu la galo faraha dhakhtarkoo qulumaa marka caafimaadka ataa samayn kara cid kale oo samayn kartaa ma jirto waxaa laga rabaa haddaba haddaa booliiska tagiin xilkaa aa qaadeen inaad saa ogaataan oo qaranka ugu shaqaysaan booliisku taariikh ahaanna waa ugu soo shaqeeyey oo amniga dalkaa socda waa booliisku ku socda taajir lacag leh oo daarana dhigataa ma jireen haddaan booliisku naftiisa hurayn haddaan nin booliisa u gaajoorayn haddaan mid booliisa u dhaawacmayn haddaan mid booliisa dantiisa iyo carruusa dayacayn taajir daarana la dhisto hebel la yidhaahda oo xarowadaa ma jireen gabadh xarowataa ma jirteen sheekh qur-aan ku akhriya tafsiir meel ma jireen oo masaajid akhriya marnaba waxaa laysku qabtay ajarka yaa leh oo ajar badan ninka masaajidka joogay dadka cilmiga baraya ee qur-aanka tafsiirkaa wada mise ka amnigiisa ilaalinaya dhexanta joogay dibadatan labada kee ajar badan keebaa mudan labada haddaanu kaa booliiska ee dhexanta joogaa ee ilaalinaya aanu jirin sheekhu qur-aan dad buu bareen dadkuna waxba barteen markaa xilkaasaa idin haya waana la sheegay hambalyo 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 waxaynu ugu doonaa somaliland somaliland iyo maanta
waxa la socotaan dhammaanteen maanta caalamka wararka wararka baahiya af kastay ku hadlaan iyo meel kastoo yihiinba waxaa aad loo hadlayaa magaca Somaliland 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 baa loo hadlaya waxaa loogu hadlayaa wax kale ma aha waa intii ay shacbiga Soomaaliland qabteen dad sogol khilaafkooda xalista horumar doonaya cid aanay ictiraafsanaan dalkooda dhisanaya qof walba iska xilsaarayo waxay qof walba ugu muuqataa inay tahay dad iyo dal wax lala qabsan karo oo jira oo aan dhaar laga qarin karin marka xawlal caalam maanta ayay taagantahay Soomaaliland inta ka dhiman waxaa buuxin kara waa dadkeeda dhibaatooyinkana haysta ee bulshadeenna waa laba qodob oo isu hiiliya ayaan haysta waa qabyaaladda iyo faqriga labaduba kala maarmaan oo qofkii markuu faqiir yahay wuxuu ku tiirsanayaa ciddii dhalasho ahaan ama gobol ahaan ama deegaan u xigta oo waxa adduunku dhan baa Soomaali waxa lagaga bixi karaa waa faqriga loola dagaalamo si faqriga loola dagaalamona waxaa loo baahan yahay inuu qofka muwaadinka xilsa saaro oo uu shaqo abuurto haddii dadku aanay shaqada curin shaqadu ma tiraa shaqaan haya qofka uu ii kaalay caalamkan wada horumaro dhammina taas buu ku hermay umu ku horumaray lama arag caalamka taariikhdana may dhicin dhicina mayso dal aanu dadkiisu horumarin oonu shaqaynin oo mucaawino iyo wax sadaqad gacanta looga dhiibo ku horumara horana looma arag hadda la arki maayo rag baa dood keeni doona oran doona Marshall Brand baa jirayo markii ayuu burburtay Mareykanka usoo gurmadayo dhaqaale intaasoo biliyo geliyay waa la taageeray taageeradu way ka faa'iideysay Jabaanka ayuu oo jarmalku gooyay yahay muddo sanaday kaga soo kawdeen wixii burbur gaaray marka qof kasta oo kufa gacanta la qabtaa waa la kiciyaa isaga dhaqaaqa isaga shaqeeya caalamku taageeru kugu leeyay inuu maalin iyo laba iyo muddo gaaban ku caawiyo laakiin ma dhici karayso dad noloshooda ku xidha anagu waan sheekaynayaa waan qayrayaa waan faanayaa riyaa ku noolaanayaa xaglahaygu way laabnaanayaan haddana waxaa doonaya horumaro ma dhacayso inteena maanta nool waxaa inagu waajiba qof waliba inuu shaqo haysto wuu qaban karaa shaqo bini aadmigu maanta waxa magaalooyinkeena waliba caasimadeena ugu badan oo dayac badan oo wadale oo qashin leh oo tabanla ka muuqata waxaa la yidhaahdaa meer meel dowladii hoose dowladda soo shaqeeya labatan qof waa in yar qof waliba inta gurigiisa yahay hadduu ka shaqeeyo hadduu wadada inta kusoo beegan isagu qabto hadduu qofku wax ragooda qashinka oo gurigiisa ku astuu ku baabiyo iyagana waa la canaanan laga dhaafi maayo waxay seegeen eedayga u qaaday iyo mid waliba marka waxay ku xidhan tahay xaagla laaban xoolo kuma yimaadaan waan qayrayaa sideed saacadood waan sheekaynayaa waxaanan garaynaya faan iyo hadrood iyo waan kaa daaweliya adeega horreeyey baa lagu daalayaa waxaasaa waqtiga lagu lumiya qof gurigiisa iyo carruurtiisa xataa hadduu gurigu daruurmay islaanta la dhoobdhoobo ma lihin qof inankiisa yar gurigu ka soo baxaya tiinka ku horyaala ka goole wuu karayaa ma lihin nin waliba guriga si degdeg uga baxa xataa carruurta haddii hooyadood buqto dib uma eegna inagu waxaanu ka dooranay makhaada iyo mafrishka iyo buuqa sidaana laguma dhaqmo ilaahay afar iyo toban saacood waqtiga nooga dhigay maan leeyahay habeen afar iyo toban saacood waa la qaybiyey diinta qaybisay caqliga qaybiyey sideed waa nasashay danahaaga cibaadada ilaahay ku qaybaa lagu yahay hurdada ka bogo sideed shaqee dalalka hore u maray ee ugu horeeyaan Jabaanka iyo Jarmalku waxay ku dareen sideed saacood caalamka shaqeeya intii ay dhisanayeen laba sanoado qaran ku leeyahay oo aanay gurnad qaadan imikana qofka dalka ka mid ah waxa uu shaqeeyaa 14 saacadood waayo shaqadii mooyo wax kale ma garanayo shaqada nafta oo dariyasho caafimaadka ka yarsa ka mid ah caafimaadka ka yarsa ka mid ah caafimaadka inta kirin intaad fadhido ee waqtiga xaglu ku laabayaan cudur baa kugu socda sigaar baad cabaysa jaad baad cunaysa aadaad ka fadhida xarun jirkaaga dilaysa tusaale saaka waxaan halkan la yaabay halkan tabar saaka waxa darbaalay ciidda kugu horreeyay ninkii tababaray ee macalinka u ahaa dabagala jiranka horjooga jitaba jire waa kan ciidankii tababarkii dugsigii mahdi cali hayay dhowriyo sideetanki shali sideetanki xii sideetan tababare aroorba soo ka lahaa ayuu ahaa lacag muu dhaqan taajir muu noqon waa tiba jire cusub taagan muxuu tabcaday dalkoo dhan buu si cabgeliyey
كتابري دوكسي مهدو مدح لك أها وكو ذلك حرية ورنتي عليه وكان قبتي أيام ما أنت أنا تكرت تاجر أبديس كوي بروس ولا كتابري أنا وكو ما تقفلوا كسي حنا يا إيه لك تشوف يا تاجر ما يصير من هناك دارا يستهبل لا مسير سير تاجر أدرك نسي ده عين كاس على الهواء أدرك وش غير كيو تابري سقوا هنا يارا نو يميت وشانكن أنت لو ريسير دبقة دبقة واكي أعرف كم قبتي كما هو بحري إنسان سعيد يهيني وتوشين عدور تاجر وكعف ما بدي أدي سور المانت ويا ربو شو عصرة طب الله ما الله بده شو جه الله مدا مركاش قالوا إن إنه كبر حنا رأيكن إن قال هذا ربطت كنا إن إنه تابرين وشينه وإن المسجح دينا قال إنها دار كنا وكل بنت الرسول أبو سنية ما عدنا ترقب قطعي بدر رقم واحد كلا سوا بحي رقم بيرت الأرالي وإن لم تسجل بلود بكل شيء هاي أدي محي قبض هذا وردي محي سيس دولة واحد سامر كده سيد الشقية والعكس صار وعشر بحيو أيو دولة الغالة كرنا وعيدا كده الغالة هلا وعفمت كده حاجة حاجة وحندور يا إنا نقضب كلك شو يصير تابو وقضب كنا بض لما تدينا هاي ستة وحوي خرافة ديجانك شاغو مت تور متر تور متر أيها قفل مدري وحي نقول عضي وحي نكيمة كبحسان إنا نقول وينو ميلو ديرين وينو هذا واحد منكم بقنا ما الله يسوع سين الواي سارون كني ولا مر بدو أنا لو وش شغلة ومسكح نقول عظيم نقول لك بعمش ترجعي تاسع عمر ما يسوع نقول كوا حلا أنت هنا نور يا أنت أنا دوتة يا أنت أنا دوتة يا أنت أنا دوتة أوفيرسو لاسكيل سوك كوي الله والليح كروس نقول كور أيها الكن تدخل ولا أوكي شيء كنوا لا شن كن إلى الليح كروس نقول ونبي عيسى كور أيه تدخل كنوا لا dadkii dulka ah way nooga tageen maanta inaga joogna kuma ku sano oo soo socdo ku way naga badan yahay kontarka sano soo socdo dulkeena dadku ciid kuma noqonaayo ul weyn buu ilaahaynaasi oo badle oo buurne oo kale oo banaale inaan dadkeena fahamsino way yaa qaaday fahamsinay waa briska way iga dibsku dhacda bil walba nin baa ku dhintay briska ama ku dhaawo ama dul isku leeyay ka badan hadaan bishina jeeray inaan dadka fahamsino war ulkoo lagu furay iyo in loo nidaamiyo nidaamina ciyaal baynu wada baahannahay caafimaad baynu wada baahannahay wadaynu wada baahannahay tacliim baynu wada baahannahay waxaynu ku qabsannaa inagoo oo qalbiga iska aamina wax wada qabsanna hore wada marra ma jiro qabiil magaalo kaliga camiraya ma jiro qabiil keligii meel dowlad ka dhisi kara waxaynu wax ku nahay waa isu tagga somaliland oo midooda waxaynu ku dhaannaa qoladii koonfurta oo jiray inagu weli weli waan ismaqlanaa oo dhadhowna laakiin halkan doona ma inaan gaarin way fogtahay halkan doonin inaanu eegano maa kuwa burbursan inaanu xag hore eegnaaba ahayd oraana intee baynu qabsanayna waynu ka wanaagsanahay waxaanu ka wanaagsanahay maanta waxa ahayd inaga in dalkeenu uu baratay soddon sannadood oo xorriyada inaanu la baratanahay dowladda horumaray hankeenu waanu halka taga inankeenu yaranteenu waanay taagartaan hankeenu waa inuu kor kaca oon la eegin inagaa kuwa ka run waa nin fadhiya oo curyaana oon ka cayn waan tallaabsanahay waa dhaamaha inaad orod ku dheeranaaba rabna taayno mustaqbalkeena oo sheegnaa ee rubna fariintaynu kala qaadanayna maanta waxa weeye dalkeena si aanu dhisayno ilaahay mahadi meel aan baynu marayna laakiin buliis tababarkiina waxaan idinku dalayaa waa inaad noqotaan tabliiqiyiin dal jacayl dadka isku mideeya is ogolaysiiya u sheega balaaya aan isku qabsano oo ay dhibeena jirin waxaan ku lamaanayaa ciidamada qaranka iyo qolada imika aanu hayno ee shaqada qaran oo iyagu rahmo wanaagsan haya inay ka horreeyaan dad kale oo xagga ugu horreeyaan inay hawsha qabtaan waa se waanaa inuu tabliiqa qaadno si aanu dadkeena u kala nabad galno oo inaan maalin walba doontooda ku qasbin iyagoo dhagax iyo xabad nagu soo ridin haddaa buliiska tiin maanta somaliland waxaan u sheegaynaa caalamka iyo jaarka iyaga inaanu nahay dad aaminsan ku dhaqmaaya nabad jaarka iyaga oo dhan oo dhinaca kastanaga xagga waxaan u fidinaa gacan nabadeed haddii xitaa aan isqabanay inaanu hab wada hadalna oo nabadgelya wax ku xalino dadka soo daalay ugaaragaan unahay dagaal iyo qax uma baahnin caruurtayada iyo inta inaga dambeysa inay taa gashana diyaar mani gudaheena iyo dibada soo nabad baanu cidub u ahayna oo dalka dariska ah caalamkana nabad baanu u ahaynaa
وحكستوا هرمك يا براد مريعة وكسول شيدا وحكستوا براء آدمي يا عارف هو هرمريا قيبانو كنا مد بانو سيشينا أنا بسومنات بانو هاي عد ورب ضن تيدا نكرش قيرنا إذا تهرم ضن خيك قف كستو أو نرش قيسنا يا أو وحدة قفسنا ديار بانو هاي أنا جا أو لوا دولة أو سما أو ساقر كي يسجينا أيا لنا دق يدد بانو هاي محارك رقبنا عدنا كيري مينو وح أنا جا قرن ما ضيضة وحدي عيدنا نقول متشو بضعس دولةها بضعس يدي واحد وصلنا عيدا دفاعة أما عياش بدنا نستدى دولة دولة وحن عدنا وشجع إن بضع يبره جيجا أنا قاعد دفاع أنا عيد أنا قرأت شرنا إيمان ما يسوى كنا يرمينه من النهين قرقو بقى نسعد بقى حول وين يتاجي بوتا مثل ما أمسين مثل ما أمسين هران تاجي الوفرة نقول إيه تكيا من هن قرأت عقب قرأت ني ولا حوين بوحر وشغلنا نبضي وترو غرب ادي ابو ما سيتي السلام عليكم ورحمه الله.